magaalada ceeri gaabo beelaha daaruud ayaa ka guuraya saacadihii ugu dambeysay iyadoo ay amaradii ugu cuslaa dul dhigeen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo ay horkacayaan maayirka iyo bala saabka gaari jid gooyo loo galayna waxa ku geeriyooday 3 qof halka ay tiro kalena ku dhaawacantay maanta waxa uu qorshuhu ahaa inay guddidii dhexdhexaadinta dhinacyada hadasho oo sheegto qodobada lagu heshiiyay hase yeeshee waxa soo soko maray qorshe kale oo aan la filaynin haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helo wararkii ugu dambeeyay waxa si toosa khadka telefoonka ee magaalada ceeri gaabo ugu jira cabdiladiif siciid oo ah wariye madax bannaan saacadihii ugu dambeeyayna isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada magaalada ceeri gaabo cabdiladiif soo dhowow siday wax u dhaceen maanta yuusufow aada baad u mahadsan tahay waxaan ka mahadcelinayaa dadiga iyo warbaahinta xogaalba haddaan ka warramo maanta siday wax u dhaceen xaaladda magaalada ceeri gaabo oo iminka nabadgelyaha horta guud ahaan saaka waxay wax u dhaceen magaalada waa laga qaxayay 3:10 u dambeysay oo dad baa ka qaxayay magaalada waa laga baxayay magaalada xaggeeda hoose marka maanta gaari kamida gawaaridii dadka qaxayay saaraayeen ayaa maanta jidgooyo loo galay oo la rasaasiyey way gaariga hal waxaa ku dhintay gabadh iyo nin ayaa ku dhintay gabadhna way ku dhaawacantay way marka saasi wuxuu dhaceen maanta waa antaroolka bari ee magaalada ka dhacday waa gartay maanta guddida nabadgelyada gobolka ayaa hadashay amaro culus ayaanay dul dhigeen magaalada maxaynu ka xusi karnaayo ugu waaweyne maanta guddida nabadgelyada way hadashay waxayna ka hadashay weliba xabitaanka magaalada laga baxayo ayaa u waaweynaa qodobada ka hadashay oo ay amaro ka soo saartay waxayna yidhaahdeen magaalada haddii nabad la rabo xabitaanka laga baxayo halla joojiyo oo waayo haddii magaaladii laga baxo oo maxasta iyo maasada laga raro waxa weeye waxay muujinaysaa calaamad dagaal bay muujinaysaa waa kale ay soo rogeen bandow nixna makhribna wixii ka dambeeya inaanay qof ina dhex mari karin magaalada imaradaas ugu waaweynaa waxay kasoo baxay maanta waa gartay guddida garxajis oo la filayay maanta inay ceer gaabo tagto iyo guddidii dhexdhexaadinta oo iyadana la filayay inay hadasho xaggee ayay ku dambeeyeen horta guddidii garxajis waxaa la filayay inay soo gaaraan maanta iyo weliba xildhibaano badan oo kamid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo weliba reer sanaagu badan ayaa la filayay maanta inay ceer gaabo soo gaaraan balse ma iman sabab hakisena lama garanayo guddidii nabadgelyada oo iyaga iyoodayaashii gacanta ku hayay dhexdhexaadinta aandhehe iyo culimadii waxay xalay shaaciyeen habeennimadii inay beri hadli doonaan warbaahinta la hadli doonaan iyaguna maanta ma ay hadlin oo waxa baajisay halay toole isku dhac wax maray ciidanka iyo qolo kale hogaysnimada hoshidatay ina yar oo ku dhintay isku dhacaasi ayaa sababay in maanta laga hadlo xaaladii magaaladu ku jirtay wax ka bedelay laga hadli lahaa waayahay beelaha warsangeliyo inan ka yari xalay dhintay uu ahaa ayaa ila wareedyadu waxay sheegayaan inay iyaguna diideen waanwaantii iyo xalkii inan ka yar lagu dhammayn lahaa arrintiisa maanta gobolka sidii la ii sheegay maanta gobolka way yimaadeen waxayna yidhaahdeen annagu ma ogolin inaan kayagana annagaa naqaano meeshaan u doonanno marka dowladda tigi maadaama uu israfaafeynta ku dhex maray inkastoo loo tuhmeeyey inay markii hore xabadu kaga dhacday ama ay ku dhisteen qolada garbahante ciidanka rasaasiinaysay haddana dowladdaasi ay soo dhogeyn iyo isoo jiidid magaalada nabad u ahaaso ayay tii dowladda ha loo aaso marka qoladii warsangeli wey jidda waxay tiri annagaa naqaana inankayaga meeshaan u doono ayna dowladda qolada sameyn wayna kasoo baxeen gobolka cabdiladiif magaalada hareeraheeda ma ciidamo ayaa jooga mise magaalada gudaheeda unbaa ciidanku haatan gacanta ku haya magaalada hareeraheeda ciidamuu joogaa oo ilaa kontroolka bari ee magaalada ciidamaa jooga magaalada gudaheedana waxaa jooga ciidamo marka ciidamadu aada bay u fara badan yihiin ilaa iyo waxay joogaan ciidamadu meel la yidhaahdo ilaa iyo goof adigu meesha dagaal ku dhacay ead dhulkaaso dhan ciidanka somaliland baa haya waa gartay qolada dhulbahantay iyadu maxay dhaqdhaqaaqyo wadaan intaad ka warqabto
qodob baahantii waxa dhaqdhaqaaqay wagaan ilaa iyo horta xirgaabo gudheeda oo waxa la yimid ci ka baxaa ee naxartiisa ka rartaaba intii inta xog gelin magaalada gaari gudbi soo raacaya oo magaalada soo galaya si magaalada gudheeda uga dagaalamo ee magaalada waxay kala bixeen naxartii magaalada gudheeda ay wada joogan haddii aad ku tan yahay ciidamadii axmed karaash ayaa waa inta magaalada gudheeda joogtaa taag buuran ma laha oo imada hali karaan inay iska bixiyaan ciidanka magaalada jooga balse waxa waa aragay ciidamadii axmed karaash oo ku sugan qusliye oo leh magaalada nooga bilaaba annaga magaalada isku bilayna marka ciidamada ciidamadaasun baa wareerinaya oo nimanka oo jooga ciidamadii axmed karaash oo fuqufuliye jooga fuqufuliye masaafo intee le-eg bay u jirtaa magaalada ceeri gaabo si ay dadka aan garanaynin noola fahmaan sagaashan kilomitir bay u jirtaa magaalada ceeri gaabo fuqufuliye waayahay cabdiladiif ugu dambeyntii maxaa la filayaa saacadaha soo socda markay fafaalaha la qiyaaso wallaahi magaaladu jawi nabadeed iminka ma laha magaaladii cid kastaaba ay ku jirtaa qorigee keebka haysata magaaladu jawi colaadeed bay leedahay waa tahay daawadayaal waxa uu ahaa cabdiladiif siciid oo si toosa khadka telefoonka magaalada ceeri gaabo igaga warramayey wararkii ugu dambeeyey